بسم الله وكفى مدن ايال اي مروين كسو دوادة عشر كي افر اي افرطانات practice and progress through the forest. Mrs. Anne Stanling did not think of the risk she was taking when she ran through a forest after two men. They had rushed up to her while she was having a picnic at the edge of the forest, at the edge of a forest with her children, and tried to steal her handbag. In the struggle, the strap broke, and with the bag in their possession, both men started running through the trees. Miss Stilling got so angry that she ran after them. She was soon out of breath, but she continued to run. When she caught up with them, she saw that they had sat down and were going through the contents of the bag. So she ran straight at them. The men got such a fright that they dropped the bag and ran away. "The strap needs mending," said Miss Stanling later, but they did not steal anything. Casharada waxaa idin soo gaarsiinaya mar walba Ustaad Aadam oo ay gacan ku siiyaan bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel. Rabbul Cize ka sakow. Buuggan Practice and Progress sharxaadiisu waa af Soomaaliga maay iyo maxaa labada lahjadood, midda adigu aad ku roontahayna waad ku helaysaa biidnillaahi baari. Through the forest waxa weeye kaynta, through tooska waa preposition of direction, through nixu ahaan garaamir loo yaqaano preposition ayay gashaa meeleeye, meeleeyaha loo yaqaano direction jiheeye, waxay isku meel galaan. To iyo through waa isku mid. Through tooska, the forest, kaynta tooskeeda. Kayn dadka qaar duur bay u yaqaanaan, duurka tooskiisa weeye. Casharkan afar iyo afartanaad waxa uu ku dhisan yahay verbaliska, waxaa loo yaqaano gerund verbal iyo infinitive verbal iyo waxaasuu ku dhisan yahay naxwaha verbalka loo yaqaano. Miss Anne Stanling, marwada loo yaqaano Anne Stanling, marwada loo yaqaano marwo Anne Stanling, did not think, ma aysan fikirin, of, kama aysan fikirin, the risk, khatarta, kama aysan fikirin, she, iyadu, was talking, khatarta iyadu, taking ay qaadanaysay weeye. Hadalku waa lakab lakab la isa saaray waa u fiirsaya. Waxaan leenahay Miss Anne Stanling, marwo Anne Stanling did not think, kama aysan macnihi did not, ma aysan think, fikirin, of, ka fikirin, kama aysan fikirin, the risk, halistii ama khatartii, she iyadu was taking, ay qaadanaysay, when, goortii, she iyadu run ay carartay, through ay tooska ugu carartay, a forest, kayn ama duur tooskiisii markay ku carartay, khatartay qaadanaysay ma aysan ka fikirin, oo cararkaas ay duurka ku carareyso after ay ka daba carareyso two men, laba nin. Laba nin bay ka daba carartay, laakiin laba nin khatarta ay macnihii kala kulmi karayso kaynta gudaheeda kama aysan fikirin. They, nimankaasi, had rushed rushed way soo macnihi way ku soo baxeen wey, way ku soo boodeen up to her, iyada ayay ku soo boodeen. Marka adoo wada maraaya meel kayn ah, macnihi lagaaga soo boodo ama bahal uu kugu soo boodo libaax iyo wixii la mid ah ama tuugo. They iyagu had rushed up, waa ay ku soo boodeen to her iyada, ama way ku soo carareen wey, while intii she iyadu was having
ay qaadanaysay a bignic dalxiis gaaban markay qaadanaysay. Bignic waxaa la yidhahdaa dalxiiska ayaa la yidhahdaa. Dalxiiskee waa laakiin tourism baa jira. Dalxiiska tourism waa dalxiiska caadiga oo dheer, laakiin bignic waa dalxiis gaaban. Tusaale ahaan, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama caasimadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho adoo taagan, caasimaddaad ka soo baxday goor galab ah, shaqada aad ka soo baxday nabadi ee jirto, gaadhigaagi aad wadatid afgooye aad timaada, beerihii baad ildoogsi ku samaynaysaa. Beerihii afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaad timaaday, dalxiis baad samaynaysaa. Ama waad dhaqaajisayo Hargeysa, Somaliland adoo jooga, ayaad goor galaba waad baxday, ama adoo jooga tusaale ahaan Berbero oo kale ama Burca oo kale, Shiikh oo kale, dalxiis gaaban oo ildoogsi aad u aaday Neecawda iyo Qabowga, ama waxaad joogtaa Puntland, tusaale ahaan Boosaaso oo kale aad joogtaa, waad soo dhaqaajisay baddii qaybtan hoose, biyo kulula iyo macnihii aaggaas aad soo gaadhay, ama aaggani Carwe Rowda, amaba waa soo baxday Kismaayo koonfur galbeed ee Soomaaliya timaaday xeebta xaafadda loo yaqaan Calan Leeya tagtay oo kale, amaba ma arkaysay gobollada dhexe sidoo kale Hiiraan ayaad gaadhay, webigaad iska daawatay, amaba Galguduudaa tagtay, waxaa weeye Ceelbuur iyo meesha lagu sameeyey burjikooyinka ayaa tagtay oo ildoogsi u tagtay, sidaas oo kale waa. Waxaa leedahay day iyagu had rushed up, iyagu waa ay ku soo boodeen Tuhaar iyada, while intii she was having a picnic ay dalxiis ku qaadanaysay at the edge, dalxiis gaaban intay ku qaadanaysay at the edge qarka of a forest, macnihii edge waxaa la yidhahdaa afaafka hore ee qarka, badda markay tahayna qar bay leedahay, duurka markuu yahayna afaaf buu leeyahay, duurka intaadan gelin koor bannaan bannaanka ah bartaasay ku socotay. Adoo belbela dalxiis ku qaatay oo kale Jabuuti ama Tajara ama Abaq, ama ma arkaysa NFT Garissa, amaba Soomaali Galbeed ama Soomaali Ethiopia jigjiga iyo wixii la mid ah dhagax buur. Waxaanu leenahay they had iyagu rushed up, waa ay ku soo baxeen Tuhaar iyadu waa ay ku soo carareen weeye, while intii she was having a picnic ay dalxiis gaaban ku qaadanaysay xagee at the edge, halka laga galo of a forest, kaynta meesha ay ka bilaabato, with iyadoo dalxiis kula qaadanaysay her children, caruurteeda, and tried, waxayna nimankaasi ku soo baxay islaantaasi ama naagtaasi caruurteedu ay isku dayeen to steal in ay ka xadaan, hataa xatooyamaan markaas dhacweey xatooyo waxaa la yidhahdaa qof kaasii jeeda ama maqan hurdaaya inaa wax ka xada jaabkiisa ama boorsadiisa, laakiin kani qaa lagu soo boolis dhacaya. Mtrid waxay isku dayeen to steal in ay ka dhacaan weeye, ereyga steal xatooyo waa asal ahaan, dhacana loot ayaa loo yaqaan ingiriisiga, waa LOOT, laakiinse sida hadda meesha macnihii ereygan uu ugu jiro dhac weeye ee xatooyo ma bad weeye bad, waxayna isku dayeen in ay dhacaan haarbaag boorsadeeda ay ka dhacaan boorso qandi ayaan dhihi karnaa af Soomaaliya ama shandad. In the struggle ilaan meesha hardan baa dhacaya isjiijiidkii, struggle macnihiisu waa jihaad af Soomaali, macnaha af carabi marka laga dhigo jihaad weeye, af Soomaaligana wuxuu noqonayaa halgan, halgankii la isjiijiidayay. The strap, xadhigii boorsada ayaa barow go'ay. An kadib with the bag boorsadi in their possession, waxay ahaatay in waxay ahaatay their possession, booskooday ahaatay, tuugadii wey tuugadii aa gacanta ku dhiga, boorsadii lahaanshaheedu wuxuu gacanta u galay tuugadii, macnuhu waa saas. Both mean labada ninba started, waxay bilaabeen running, cararidda through, in ay toos ugu cararaan the trees, geedaha kayntay hore ugu carareen. Sterling Marwo Sterling got waxay heshay so aad angry, xanaaq wey
aad bay u carootay, aad bay u xanaaqday wey. Xanaaq waxay xanaaqday daad in xanaaqaasoo in ay shii iyadu ran ay cararto, ay ka dab ay carartay after dem, after gadaasha dem, iyaga gadaashoodu xanaaq waxay xanaaqday ee iyagu gadaashoodu ka daba carartayba way ka daba baxday. Sterling mar uu Sterling Godway way carootay, so angry, aad bay u carootay, daad caro waxay carootay in ay shii iyadu ran ay carartay after dem, iyada ku iyagu ay ka daba carartay. Xanaaq inay ka daba cararto keentay, in ay iyagu ka daba cararto keentay xanaaqaasay xanaaqday. Shii iyadu was soon durbadiiba out of waxaa ka soo burqaday breath, neef, haraahar wey. Qofka markuu cararo xoogaha uusan inta badan carari jirin oo kale wuu neeftuura, neeftuur weeye marka, iyadu macna isla markiiba way neeftuurtay weeye. Haye, shii iyadu waxaa la yidhi was soon durbadiiba waxay ahaatay out, mid ka soo baxda of breath, neef, ama ariyo ama haraahar, ariyo of talyaani bad. Laakiinse shii iyadu continued way iska wadata waay to run, inay cararto, inay sii orodo, orodkeedu way iska sii wadatay. When goortii shii coat iyadu ay qabatay up, labo waay marka coat waxay ka timaadday catch, catch qabasho weeye, catch up kor u qabasho weeye, catch up with marka la isku darana la qabsi weeye, la qabsi markii ay la qabsatay. Macnihii iyagii boorsadii iyo iyagii ay isku jiijiidka haddana dib macnihii ay ula qabsatay. Waxaad dhihi kartaa don't catch up with me, aniga ha ila qabsan, catch up with your level, la qabso garaadkaagii, saasaa dhihi kartaa. Catch up waxa weeye marna la qabsashada, hadalka noocaasuu noqdaa, marna waa kii gacanta deed sida hadda kan oo kale. When goortii shii iyadu sow ay aragtay, when goortii shii caught up with them, markii iyadu ay macnihii la qabsatay halka ay joogaan ay ogaatay weeye, shii sow waxay aragtay that in ay they iyagu had sat down ay fadhiyaan, yani halkii ay mareen la qabsiga, hadda waxa weeye halkii ay mareen markay aragtay ay sidaa ula qabsatay, waxay aragtay iyagoo fadhiya and we are going, isla markaana ku socda through tooska the contents, macluumaadka ku jiray of the bag, boorsada, yani iyagoo waxay aragtay meel fadhiya isla markaana baaranaya ama fatish ku sameynaya, fatish af carabi aan u malaynaya inuu yahay, ma garanayo, wallahu aclam, oo laga badiya. Iyagoo macnihii fadhiday, macnihii waxay aragtay iyagoo fadhiya isla markaana baaranaya wax wixii boorsada ku jiray, macluumaadkii ku jiray contents, macluumaad ama wixii. So sidaasi darteed marka shii iyadu ran way carartay ama way oroday, way sii daysay straight tooska at them, iyaga tooskooday ku carartay. Damiin nimanku god waxay heleen such sidaa afraid, fright, waxay heleen cabsi sidaa u badan that cabsidaaso badnaansheedu they iyagu dropped ayba la tuureen the back boorsadii and run away, ay isla markaana la cararaan. Nimankii markii ilen tuug fulay waay, qof weliga hadduu tuugay wax ka fulaysan male. Nimankii the mean nimanku god waxaa la soo macnihii waxaa la soo daristay weeye, such f afraid, cabsi baa la soo daristay badan, that cabsidaas badan oo dhalisay
they in a yogu dropped a turan the bag borsadi ama shandadi a la turan dalisay and run away islamakane araran they strap shandadu hariga shandada ayaa needis wuxuu u baahan yahay mending kabit set ayay tiri hadalkaasi ay yiri Mrs. Sterling Sterling ayaa waxay leedahay the strap hariga shandada ayaa needis u baahan mending kabitaan u baahan said Mrs. Sterling later Gordon Bay macnihi waxay tiri hariga boorsada ayaa u baahan ay iyagu tuugadu did not steal ma aysan xadin ama qaadan ama boobin ama dhicin anything waxba iga ma qaadanay tiri laakiin boorsada xarigii boorsada go'ay through the forest kainta Miss Anne Sterling Marwa Anne Sterling did not think of kama aysan fakarin the risk qatarta she was taking ay iyadu dhex jibaaxaysay when goortii she ran through a forest a cane after ka daba carartay 2 min laba nin they had rushed up nimanku waa ay ku soo carareen ama way ku soo boodeen tuhaar iyada while intii she was having a picnic ay dalxiis gaaban ku qaadanaysay at the edge hareeraha of a forest cane with her children iyadoo caruurteedu gacanta labada ah gacanta ku wadata and tried nimankana waxay isku dayeen to steal inay ka dhacaan her bag boorsadeeda in the struggle isjiijiidkii ama halgankii the strap xariga shandada ayaa broke an go'ay with the bag boorsadana an kadibna markii xarigii boorsada uu go'ay with the bag boorsadiina in dayr waxay noqotay possession gacantooda boorsadiina gacanta ayay u gashay both men labada ninba started waxay bilaabeen running through in ay u cararaan the trees geedaha inay ku cararaan ay bilaabeen Miss Sterling Marwa Sterling got so angry caro waxay carootay that she ran after them ay xataa keentay inay ka daba cararto she iyadu was soon isla markii out of breath waa ay neef tuurtay but laakiinse she continued waa iska sii wadatay to run inay sii cararto when goortii she caught up with them ay iyadu aragtay ama ay ogaatay ama ay halkii ay mareen markay macnihii martay weeye she saw waxay aragtay that in ay they iyagu had sat down ay iska farfariisteen and were going through the contents of the bag boorsada wixii ku jirana ay baaranayaan so sidaa darteed she iyadu ran straight at them iyaga tooskooday ku oraday the men nimanku got such a fright cabsi waxay cabsadeen that they dropped the bag ay boorsaduba la tuuraan and run away isla markaana ay la cararaan the strap shandadii xarigii shandada ayaa needis u baahan mending kabitaan said ayay tiri Miss Sterling later Gordon Bay Marwa Sterling but laakiinse they didn't ama they did not steal anything waxba igama xadin bay tiri laakiin xariga boorsada ayaa u baahan in la kabo cabsida warbaa lagu keenaa naagtan ma aysan noqon sida siyaasiyiinta soomaaliyeed qaar ka tirsan khaasatan kuwa koonfurta lagu tiriyo in ay sameeyaan sheekaba sheekaa lagu xusuustaa hadda ka hor waxaa la yidhi libaax ee daanyeer ayaa maqnaa daanyeerku sida caadada ay tahay guri loogu hagaaga ee toosa ma leh sida xayawaanaadka qaarkood ay guryo u leeyihiin sida shimbirta iyo xataa waraabaha ama dhurwaaga daanyeer hadda ka hor waxaa la yidhi arrinta guriga markaan ka hadalno roob baa mar walba imaanaya geedahay saaran yihiin roobka markuu yimaadoay yidhaahdaan nimayahow war annagu waan dhibtoonnay guryana ma haysanno soo guryo ma dhisanno haa berri baan dhisanaynaa roobka marka caawa sidaan aan isaga samirno laakiin waaga markuu qarxo shaqo ma jirto meel la aadi maayo guryaan dhisanayna hagaag subixii hadda nin walba wuu boodayaa nin walba hortiisuu u boodayaa marka dambe roobka uu yimaaday la leeyahay warnimo ayaan dhaweyd soo ma ballamin haa roobkii maxaan guri u dhisan weynay war naga dhaafa ballanteen waa ballantii daanyeerka horta daanyeerku guri ma leh laakiin haddana xaafad buu leeyahay oo meesha uu ku soo hoydo geedka meeshuu ku yaalla xaafad u ah waxaa la yidhi daanyeer oo maqan
ayaa ilmihiisi waxa helay baa leeri libaax libaaxa ka cunay taan yar kala u jeeda marka fiirinaay ama xayawaanad kala arkaya oo soo xafada markuu yimaada ilmihiisu waayay markaas waxa loo sheegay daanyar oo waxa leey ilmahaaga libaaxa cunay baa leeri xayawaanadkii oo meesha fadhiya uu xanaaqay libaaxa cunay leeri halkaas uu na fadhiya libaax uu leersanaya ilmaagu ka dhirkay maba dhici kartu yiri maanta waxaan ballan qaadayaa buu yiri libaax in aan marka aan arko oo aan u tago aan ku joogjoogsan doono okay daanyar uu soo baxay libaaxu u yimaadaa leeri oo xagga fadhiya markaasaa saas waxaa loo soo eegaa leeri si kulul war maxaartaa leeri niyow ree maxaartaa leeri markaasaa wuxuu yidhi intuu kan badhuudhsaday ama u kada loobsaduu yidhi si maskiinnimo leh dacuufnimo isagoo muujinaya markaasaa wuxuu yidhi abow libaaxow ilmahayga inaa cunto waa ogahay laakiin waxaan kugu imaaday inaan ku idhaahdo allah kuu daweey ilmahaygii aa cuntay ilaah kuu daweey inaan ku dhaho bisaan kugu imaaday haddaba siyaasiyiinta qaar ee koonfurta qaybo ka mid ah inkastoo siyaasiyiinta soomaaliyeed ay sidaasi u badayiin aan dhihi karno marka waddamo aan ognahay marka fagaaraha dadka ay hor joogaan ay bootaynayaan marka waddamo aan ognahayna ay aadaan macnihii dadkii dadkoodii dilay dadka laayay waa mahadsan tahay ay leeyihin meeshii ay macnihii wax ku sheegan lahaayeen haddana kuwa koonfurta ayaa lagu sii dacaayadeeyaa isla soomaalidii gudaheeda markay u tagaan in ay dhahaan abow libaaxow ilmahaygii maadaama aa cuntay ilaahay ha kuu daweey inaan ku dhaho aan kugu imaaday iyagoo dadkoodii lasoo dilay ha yeeshee eh haweenaydan ma aysan noqon sidaas boorsadeeda markii la qaatay tuugada markii ay ka daba tagtay niman baa tihiine yaa ilaahay ha idin barakeeyo boorsadeeda ma aysan dhihin iyadoo haween ah inay dagaalantay ubaxday xaqeedana way soo dhacsatay isku soo wada duub waxaanu fiirinaynaa comprehension and braces fahan iyo gaabnaanshihiisii ansar ka jawaab baa lagu yidhi this question su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray kaga jawaab kow how many mean imisa niman ayaa tried isku dayay to steal in ay dhacaan ama ay macnay boobaan mise stealing's handbag shandada marwa sterling waxaanu leenahay 2 mean laba nin ayaa tried isku dayay to steal in ay dhacaan mise sterling's handbag shandadii marwa sterling lambar labo muxuu ahaa wey what was she doing maxay samaynaysay at the time waqtiga she was taking waxay qaadanaysay a picnic dalxiis bay ku qaadanaysay at the edge ha hareeraha of a forest kayn hareeraheedii ayay dalxiis gaaban ay ku qaadanaysay with her two children iyada iyo labadeeda caruurta ah saddex did they iyagu take ma qaateen the bag boorsada after struggle jihaadkii ama halgankii kadib miyay qaateen or not mise maya isjiijiidkii kadib miyay qaateen weer xaggee ayaa did they iyagu run ay u carareen weeye an ayaa la doonayaa in la isugu xiro waxaan leenahay dey iyagu tuug waa ay qaateen the bag boorsadii bay qaateen after a struggle halgan ama isjiijiid kadib ayay qaateen an run waxayna u carareen through a forest kaynta ayay ku carareen ama kayn bay u carareen four did she iyadu run after miyay ka daba carartay weeye them iyagu did she iyadu run after them miyay ka daba cararhay did she iyadu catch or not mise maya did she iyadu catch up with them ma la qabsatay or not mise maya an ayaa la doonayaa in jawaabta la isugu xiro waxaan leenahay she iyadu run after meesha yu ah run ayaa ee ka dhigaysaa she iyadu run after them way ka daba carartay an caught up with them iyaga ayay la qabsatay weeye lambar shan ama way saamburisay had the mean nimanku sat down ma fariisteen or not mise ma fariisan what were they doing maxay qabanayeen an waxaanu leenahay the mean nimanku sat down way fariisteen an waa an and they were iyagu going
through contents of the bag. Shandada wixii ku jirayna baaranayeen. Number 6. What did Mrs. Sterling doing? What did Mrs. Lee Sterling do? Marwa Sterling maxay qabatay? Maxay samaysay? What did they do? Iyagu maxay sameeyeen? So, waxaan leenahay Mrs. Sterling, Marwa Sterling runway carartay Stratoska dam nimanka tooskooda ayay ku carartay. And they iyaguna so sidaas darteed they iyagu ama the mean nimanku got such a fright absi waxay cabsadeen that they dropped the bag and ran away absi ay boorsadana la tuuraan ayna la cararaan ama ay la carareen ayay cabsadeen composition waxa weeye curis weeye ama curin rewrite dib u qor baa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda dib u qor dib miya loo qorayaa using adigoo isticmaalaya sidee dib loogu qorayaa adigoo isticmaalaya u qor the joining words erayada waxa la isugu xirayo in brackets ee goobo goobaha ama qoysinka ku jira ko this thief is tuugadu can be waxay noqon karaan very daring daring waxa weeye yurin arayn ar dare ar ayaa la yiraahdaa dare you to abuse me ar maya cayn ka dhaa dare you make fly my flight my fly ar tuqsigaygi ma duulin kartaa dare you poke at me ar afka ma igu soo taagi kartaa haddaanan afka ku dumin oo kale dare we tete-a-tete together ar afka joog ma isku siin karna ar saas waa marka yurin iyo arin iyo edbin intaba waa la dhigi karaa thief tuugadu can be very daring aad baa loo yurin karaa they can be iyagu waxay noqon karaan very timid kuwa aad iyo aad fulayiin u ah waa fulayeen either iyo or ayaa la doonayaa in laysugu xiro waxaan leenahay thief tuugadu can be either waxay noqon karaan mid uun ama kuwa uun very daring aad loo yurin karo ama loo waabi karo or ama waxay noqon karaan ba very timid amaba waxay noqon karaan kuwa aad fulayeen u ah tuugadu kuwa aad loo yurin kara ayay ahaan karaan amaba waxayba ahaan karaan fulayeen number 2 a thief took one is mar ayuu broke took ayaa mari waxa uu soo jabiyay into house guri he stole isagu waxa uu xaday some money xoogoo beesa ah ama xoogoo lacag ayuu xaday the lady gabadhii of the house ee guriga lahayd coat waa ay qabatay him isaga an iyo bad a thief took one is mar broke soo jabsaday into a house guri ayaa took baa guri mar soo jabsaday an he isagu stole waxa uu xaday some money xoogoho lacag uu xaday but laakiinse the lady gabadhii of the house ee guriga iska lahayd baa coat him isaga qabatay waa fiir gabadha qabanaysa 3 the thief too gave back waxa uu dib u dhiibay the money lacagtii buu dib u dhiibay he paid wuxuu bixiyey for the window daaqadii he had broken uu jabshay not only but ayaa la doonayaa in la isku xiro not only the thief gave back the money tuuga keliya dib uma uusan bixin lacagtiiye but laakiinse bayad waxa uu bixiyey wey xataa the window daaqadaasoo he had broken u jabiyey letter writing addressing the envelope sida loo ciwaaneeyo addressing cinwaanaynta the envelope ee baqshadda sida loo ciwaaneeyo baqshadda sida loo address gareeyo the name magaca an address iyo addressku ciwaanka iyo magacu must appear ciwaanka qofka iyo magacaba must appear waa inay ka muuqdaan baa lagu yiri in the middle bartamaha of the envelope baqshadda markaad wax qoraysid oo warqad aad diraysid titles ciwaanadu are always had iyo goor used with waxaa lala isticmaalaa names magacyada study bara ayaa lagu yiri this example is tusaalayaashan baro Mr. James Thompson ninka la yiraahdo oo kale James Thompson is key square
عوان كيسي مقعيسي مكلا هران هران ساس او كلاوا اكسرسايز ليلي ادريس ادريس قريبا لغوري اما عنواني ان انفلوب بخشت تو ا فريند او صاحب او صعطة اما ادو ديريسيد هو ليفيس كاسو كون ال ابرور تبدا سورو كي استركتشريس وحاوهي فرياش الاسموينكا both mean labada nimba started waxa ay bilaabeen running through the trees in ay geedaha ku qararaan ama kaynta do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri these sentences jumladahan key structure 51 for a dismet ka koobiyo kontonad ayaad ku soo aragtay ama koobiyo konton eating cuntayntu is always had iyo goor a pleasure waxa weeye farxad weeye waa gerund verbal ayaa lagu baraya markaas ogow grammar ka loo yiqaan I am anigu very keen aad baan u kululahay on cycling waxaan aad ugu kululahay baaskiil wadida baaskiilayntan aad ugu kululahay keen eregaas isaga kulayl nooc walba uu noqdaa laakin kulaylki dabka ah dareemaysaa maan kulaylka dareenka ku xiran weeye of course kulaylka dabka xataa macni dareen uu yahay laakin uu ka duwan yahay tusaale ahaan marka gabadhii ay leedahay I am keen for my man my husband ninkeygan u kululahay ama ninkana uu leeyahay I am keen for my dear wife haskayga qaaligan u kululahay wadadaasi waa loo mari karaa sanduuqaasi mari waxaad dhigi kartaa I am very keen anigu waxaan aad ugu kululahay new clothes dhar cusub ama I am very keen waxaan aad ugu kululahay football game kubada cagta ama I am very keen anigu waxaan aad ugu kululahay cuntada noocaas ah the same ama studying waxbarashada he sat isagu wuxuu yiri wuxuu fariistay de halkaas ayuu fariistay without saying isagoonan oranaynin anything waxba isagoon waxba dhahayn I must anigu waxa igu waajib apologize inaan ka tacsiyadeeyo for not inaan ka tacsiyadeeyaa igu waajib for not letting ogolaansha la'aanta you know letting anan ogolaan way you know earlier inadan horey aadan u ogaan inadan horey aadan u ogaan yani ogaanshal antaasi ayaan kaaga tacsiyeenaya b now had the study baral guri this example is salation bro I am looking forward anigu horey baan u soconaya waxaan horey ugu soconaya I'm looking for to forward ya to baa isla socda markaas waxaan horey ugu soconaya seeing aragtida him isaga tomorrow berri I am anigu accustomed waxa igu waajiba to getting up in antoso accustomed to waya I am anigu accustomed to waxa igu waajiba getting up in antoso toosida weey waxa igu waajiba toositaanka ab ali yani arorti I am anigu used anigu waxaan I am used to waxaan anigu isticmaali jiray getting kicitaanka ab early arorti macni arorti aan kici jiray waay compare is barbar dhig baa lagu yiri I used to get up one toosi jiray early arorti but laakiinse I don't anymore anigu laakiin hadda in badan ma tooso key structure 83 for arithmetic count 38 isu barbar dhig instead of saying intaanu dhiilahayn The mean nimanku started waxay bilaabeen to run inay qararaan through ay ku qararaan the trees geedaha intaanu dhiilahayn we can say waxaanu dhihi karaynaa the mean nimanku started waxay bilaabeen running qararida through ay ku qararayaan the trees geedaha saasan dhihi karaynaa they iyagu began waxay bilaabeen to run inay qararaan ama inay ordaan meeshan ka dhiilayn waxaan dhigi karnaa they iyagu began waxay bilaabeen running qararid bay bilaabeen ama ordid bay bilaabeen they iyagu continued way iska sii wateen way wateen to run inay qararaan they iyagu continued waxay iska sii wateen running qararida di compare isu barbar dhig baa lagu yiri these sentences jumladahan
now hadda intana always now waxay ku tusaysaa in a present continuous tense ahaan ay ka turjumayso always had iyo goor I anigu hate wanaa to disturb you in aan adiga ku qashqashado oo shaqada aan ka qashqashado way waayo interrupt iyo disturb ayaa jira interrupt waxa weeye qashqashada hadalka weeye qof hadal wata markaad qashqashad aad ku sameyso ee disturbina waxa weeye qashqashada shaqada qof isagii oo shaqeynayo aad qashqashad ku sameysay weeye I hate anigu waan necbahay buu yiri to disturb inaan qashqashad shaqo ku sameeyo adiga inaan adiga ku qashqashado shaqeynaya badlakiise can I come in anigu ma soo gali karaa for a moment hadda please fadlan haddadatan haatan ma soo gali karaa I hate anigu waan necbahay buu yiri disturbing people in aan dadka oo shaqeynaya aan qashqashado when gorti they are busy iyagu mashquulsan yihiin saasaa dhigi kartaa I anigu had waxaan qabay left jacayl or like left iyo like inaan baranaa loo baahay marka like laf waxaa la yiraahdaa sida ingiriisiga ay ku qeexaan dadka luuqadan ku tagay eray ahaan eray bixinta laf waxaa la yiraahdaa horta love ay dhaan dadka qaar dhawaaqiiso love ma ahane dhawaaq waxa weeye marka aad dictionary-ga ama qaamuuska aad fiiriso qoraal ahaan eraygan l o v e waxaa dhawaaqiisu u qormayaa l a v taasoo ka dhigan laf ee love wax la yiraahdaa maahan dhawaaq horta waa laf jacayl wey haddaba laf haddaad tiraad sawtii qosolka uma dhowaanaysa dhawaaq ahaan maya laf wey taasna laughing iyo laving wey laving iyo laughing labay kala tahay okay eray ahaan waa fahmnay laf macniisu waxa weeye jacaylka nin iyo naag dhex mari kara dareenka quseeyo wey sida macnihii saxda ah hadda waalidkaagina waa loo isticmaali karaayo qof kugu dheer weeye like laakiin waxa weeye ka helid bay u isticmaalaan dadka waxaas waa ka helaa I like ma waxaad dhihi kartaa I love ben qalinaan jecelahay jacayl noocii ah laakiin waxaad dhihi kartaa I like ben qalinkaas waan ka helaa ka helidda noocaas xataa haweenta iyo ragga intaysan isguursanin isma jecelaa karaan laakiin way iska heli karaan waayo nusuusta qur-aanka u daliil ah qur-aanka macnihii ninka iyo naagta markay isguursadaan ay guri galaan ayuu jacaylka uu u bilowdaa buu leeyay moogtahay sidaasi darteed cagsigaan u isticmaalnaa annagu waxaanu leenahay waa isjecelnahay ka hor inta aan la isguursanin biyahan kaa dhex arkaa hadhowdii marka la isguursadana jacaylkii la rabay qur-aanka sida uu sheegayo in maxaba iyo waraxma yacnii dhar laysu libaas laysu la sii jeclaado duuguma noqdaaba hadhowdii laba dameer waayaba yaa adoo gumaysaan kusoo kaxaystay yaa ku rabay saasaa noqotay however si kastaba haato waxaan leenahay marka I would laugh maan leenahay waxaan jeclaan lahaa mise I would like waxaan jeclaan lahaa to sit inaan fariisto in the garden beerta ama jardiinka aftalyaaniga waxaan leenahay inta maxaan leenahay I laugh anigu waxaan jeclahay weyaa dhihi karta or like word waxaan jeclahay sitting fariisashada in the garden ee beerta when it's fine marka jawiga uu degan yahay study bro this expression is tuduciyadan baro ama qeexitaanadan baro ama qayax macnihii caddayntan baro qayaxaadmooyinkan baro ama qayaxaadan baro my shirt shaatigaygu stone waa uu jeexan yahay ama waa uu jeexjeexamay it needs wuxuu u baahan yahay mending kabitaan ama tolin kabitaan weeye haddaba eraygan ton waxa weeye jeexjeexan waxaad dhihi kartaa somalia is a war torn country somalia waa waddan dagaal uu jeexjeexay there is no peace probability
هنان جدي سعود أو نبادات كمجرو يا وعدي كرتا its place of disease وقاب عذر هذا مفهوم إيه hunger وقاب جاجو and place of constant fire أما fighting وقاب حبط إزدبجوجا أما بدقال إزدبجوجا وكجرو مركا أدليد هاي أوكال مركا وارتن وضل دقال او جاح جاحي تون جاحن ويمرك ما يشاد شاتيجي جو استون وشاتيجي جو او جاحي هاي اما او جاح جاحي هاي جاحن ده اما جاح جاحن كو علي عدي كو تال ادني دي سوحي او بهاي هاي من دين كبو ربا ين لك كبو those windows دا قدها سي ارو حاوي داتي و اسكك اما وسق ويجي they want you hay doonayaan washing daqitaan bay doonayaan daqmay doonayaan loo qubeyaa loo mayra daqad maya kuma qurxoona exercises layliye way there are waxa jira lagu yiri some verbs qaar ficilaa jira lagu yiri in the passage ee qormada ku jira which ficiladaaso are ah similar lamid ah in the form qaab ahaan isku midka ah to the example is to saloyinka given above a kor lagu soo siiyay can you find them ma soo heli kartaa yaa lagu yiri ma arki kartaa kuwaas b give si baa lagu yiri the correct form qaabka saxda ama qaabka saxan si of the verbs ficilada in brackets ee goobaha ku jira ko I would laugh وحان جعلان لها سي إنان أركو ذات فيلم كاسي ما إسكا دهدد I would laugh وحان جعلان لها سيين أراك تدا وواح دارين كوحران ذات فيلم كاسي will it be فيلم كاسي on مصعدة tomorrow بري tomorrow بري مصعن دونا وي أما مسيس عن دونا لبو masii socon doona ma aha ma socon doona way maxay yeleey si markay iimaaneyso waa marka continuous meesha u yaalo will it be the kaliya arkin be the wa isti oo la sarifay way marka be the hadii uu ka dambeyn lahaa press macnihi verb plus ing fiil ing wata hadduu ka dambeyn lahaa infinitive plus ing waliba markaas waxaan dhaylaynaa waa future continuous tense kale haddii ingiriiska si ayay af Soomaaliga noqon lahayd jumlada laakiin hadda ma labo he is isagu a customer waxa ku waajib ah to work inuu shaqeeyo very hard si adag waxaan dhig karnaa he is a customer waxa ku waajib ah to working shaqeynta very hard si adag u shaqeynta si adag inuu u shaqeeyaa ku waajib ah lambar 3 these shots shararkan need waxay u baahan yihiin iron feeray u baahan yihiin feerada xataa aftaliyani soo manha kaabad bay u baahayn in la kabaabiyo in la kaabeeyo waxaan dhigi karnaa marka these shots shararka need waxay u baahayn ironing kaabadayn bay u baahayn afar I hate anigu waan necbahay leaf mesha bixitaanka soo aali aroorti but like I'm afraid waxaan ka cabsanayaa waan cabsanayaayo I have to waan aan baxaa okay waxaan leenahay I hate anigu waan necbahay leaving tegitaanka so early aroorti goor hore inaan tago waan necbahay but lakiisa I'm afraid waan cabsanayaayo I have to waa inaan dhaqaaqaa aroorti shan they iyagu continued way sii wateen wey ergo dooda ama murmita til inta laga gaariyo ama laga gaariyay after midnight ilaa iyo goor dambe saqdi dhexe ayay iska sii wateen habeenkii way doodayeen muran waxaan leenahay they iyagu continued way iska sii wateen arguing ha murmida waa ay sii wateen till ilaa iyo after
ilaa iyo wixii ka dambeeyay midnight saqdi dhexe. Lix. Would you adigu like? Ma jeclaan lahayd wey. Come inaad timaado with us, annaga inaad nala timaado, inaad soo raacdo wey. Waxaan dhihi karnaa, would you like adigu ma jeclaan lahayd coming with us? Soo raacitaankeenu. Todoba. I anigu shall be looking, waan sii eegi doonaa, waan sii fiirin doonaa, waan sii dhugan doonaa. To see inaan arko you adiga soon dhawaan. Maxaan leenaa? I would be looking forward to anigu waan isu sii diyaarin doonaa ama waan sii eegi doonaa seeing arkidda you adiga soon dhawaan aan ku arkayo. Sideed. You adigu maasti waxaa waajib kugu ah never inaadan marnaba kam aadan imaan into this room qolkan. Qolkan waa in aadan soo gelin without iyadoo la'aan ay tahay knock gargaraacid first marka ugu horeysa. Waxaan leenahay, you must never come into this room. Qolkan maba ahan in aad soo duquusho ama aad soo gasho without knocking adigoona soo gargaraacahayn first marka ugu horeysa. Marka ugu horeysa adoona soo gargaraacaynin maba aniga soo gashid. Sagaal. I got tired of. Anigu waxaan ka daalay. Wait, sugid sow. Sidaa data I left. I got tired of. Anigu waan ka daalay. Waiting sugitaankii baan ku daalay. Ama ka daalay. Labada midaad. Aniga hadda sugitaankii baan ku daalay. Waa dhihi kartaa. Anigu sugitaankii baan ka daalayna waa dhihi kartaa. So sidaas darteed. I left. Laakiin af Soomaaliga. Aniga sugitaankii baan ka daalay. Yaad sugaysa wey. Aa imaanaysa. Laakiin aniga sugitaankii baan ku daalay. Sugitaan aad meel iska sugaysay baad ku daashay way noqon kartaa. Laakiin sugitaankii baan ka daalay qofkii uu yimaadaa. I got tired anigu waxaan ku daalay wey. I anigu got tired waan daalay. Off waxaan ku daalay. Waiting sugidda ama sugitaanka ayaan ku daalay. So saa awgeed I anigu left waan tagay. Toban. It began waxaa bilowday rain roob. Just hadda as sidii isla markii I was going out and dabadda u aaday. Waxaan leenahay, it began waxaa bilowday raining. Qubashada roobka. Mandar qubashadii baa bilowday. Just isla markii as isla markii just as isla markii I was going out and banaanka aadayay. 12. I don't believe anigu ma rumaysni in belief in aad wada socda walk shaqo too hard si adag. I don't believe in anigu ma rumaysni walking u shaqaynta too hard aadka u adag u shaqaynta shaqada aadka u adag anigu macni u shaqaynta aad in aad u shaqeeyo wey ma rumaysni. Number 12. He accused u eedeeyay me aniga ayuu eedeeyay of uu igu eedeeyay take qaadasho his umbrella daladiisa ama shatradiisa. He accused me anigu igu eedeeyay. He accused me of anigu igu eedeeyay ama aniga wuxuu igu eedeeyay taking qaadashada his umbrella daladiisii qaadashadeedii inaan qaatay ah ayuu igu eedeeyay. Special difficulties waxyaabaha qaaska adag. Study bara ayaa lagu yiri these uses isticmaaladan baro of the verbs ficilada catch and run. Catch iyo run aqabo ee baro. Catch waa qabashada, run waa cararida. Study bara ayaa lagu yiri these uses isticmaalada ama isticmaalka of the verbs macnihi isticmaalada meesha aan ka dhihi lahayn af Soomaaliga jamacaasi waxaa ka qurux badan in keli loo daayo. Study bara ayaa lagu yiri these uses isticmaalka ka of the verbs ficilada catch and run. When goorti she iyadu caught up with them iyagu ay la qabsatay. She saw waxay aragtay that in ay they iyagu had sat down ay farfadhiyaan ama ay fariisteen. When goorti she reached iyadu ay gaadhay them iyaga they iyagu dropped waxay tuureen the back boorsadii and run away wayna carareen. Meeshaas waxaa lagugu baray laba tusaale.
exercise lately. Write qor baa lagu yiri. Two sentences, laba jumladood qor. Using adigo isticmaalaya each mid kasta of the verbs ficilada given lagu soo siiyay above kor. Write qor two sentences adigana jeebkaagi intaad warqada qabsato ee qalinka. Write qor baa lagu yiri two sentences laba jumladood baad qoraysaa ama qor each mid kastana waxaad jumladahaasi ku qoraysaa of the verbs ficilada given ficilada soo lagugu soo siiyay above kor ku sheegan hadaba ficilada kor lagugu soo siiyay waxa weeye catch iyo run labadasi midkood ayaad mid kasta gelinaysaa through the forest Mrs. Anne Sterling did not think of the risk she was taking when she ran through a forest after two men. They had rushed up to her while she was having a picnic at the edge of a forest with her children and tried to steal her handbag. In the struggle, the strap broke Anne with a bag in their possession. Both men started running through the trees. Mrs. Sterling got so angry that she ran after them. She was soon out of breath, but she continued to run. When she caught up with them, she saw that they had sat down and were going through the contents of the bag. So she ran straight at them. The men got such a fright that they dropped the bag and ran away. The strap needs mending, said Mrs. Sterling later, but they did not steal anything. Ardada qiimiga iyo qayaha lahow halkaasii waxa inoogu soo afjarmay ama inoogu soo gabangaboobay 10:44 buuga Practice and Progress New Concept English Book LG Alexander oo qoraa ka yahay Through the Forest buuga soo casharadiisu ay ku baxayaan sharaxaada afka Soomaaliga labadiisii lahjadood ee ugu waaweyn officialka ah kuwaas oo kala ah May iyo Maxa labada lahjadood ee afka Soomaaliga ee ugu waaweyn ma iyo maxa buuga kan oo afka Ingiriisiga Practice and Progress loogu isticmaal badan yahay ardada wax barata luqadan oo muhiim iyo faa'iido fara badan u leh hadii aad u baahan tahay sharaxaadaas iyadoo free ah lahjada aad ku fiican tahay iyadoo aan shaki uusan ka gelin lahjadaad ku roon tahay sharaxaada casharka ayaad si lacag la'aan oo free aad ugu helaysaa iyadoo arintan ay ka dambeyso in la isu faa'iideeyo ee xaasid la isku noqon maxaa yeelay adduunka qof walba wixii uu haysto ayuu bixiyaa sida awgeed annaga haatanna inta yar ee aan naqaano ayaa nagu waajibtay inaan u furno dadka si furan ardada Soomaaliyeed ee jecel in luqadan Ingiriiska ay horumar ka gaaraan inta karaankoodu uu yahayna ay ka bartaan luqadan annaguna karankanaga waxaanu u diyaarinay in buugan oo afka Soomaaliga hodankeena ah labadiisii lahjadood ma iyo maxaa aan ku fasirno qof walbana mid uu ka rooyay dooqiisa uu ciyaaro buugan waxa mar walba si isdaba jooga casharada codka aad maqleysaan iyadoo CD-yo ku jira ama YouTube-ka iyo aaladaha kale ee xitaa website-yada waxbarashada macnihi loogu daw galo ama laga jecel yahay aad ka heli kartaan casharadaasi soo diyaariya Ustaadka maskiinka codkiisu aad maqleysaan Ustaad Adam Increase ayaa casharada soo diyaariya ku soo diyaariyay labada lahjadoodba Hadaba buuga kan diyaarintiisi waxaa gacan ka geystay Rabul Ciise ka Sokoo ama ka geysta bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel oo loo yaqaan Teachers Peace Loving Party Wixii email waxa inagala soo xiriiri kartaan ama warbixintena adaminkris@hotmail.com ardada qiimiga qaayaha lahow naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga maxay yeelay dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida geeri baana diyaar u nahay isla markaana waxaan hadda ummad ama dad dil ka baaqsasho aan lahayn ku xukuman camalkana ilaahay dartii u qabo midkaadu camal falaysa daraadii eebba uu arkayaa
صحيح أنا إسكير محاو عي صح معيش على فولي دونا ما كابد على فولي دونا أد أد بي وامد أدو هذا قوي هدين عشر كان عشر كحيك كورن على كرقات النفط اللي يسود دي بيلا اسمه سينه بلان تنا ده حوي أرضية هاي شنطل فردوسة فردوسة أرضية فردوسة